Assalamu alaikum wa idin salaam dhamaantiin. Maanta waxaan idin fasiraa film American Prison Comedy ah oo lagu magacaabo Big Stand. Iska taxadara layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Filmku wuxuu ku bilaabnaa Stan Minton, waxaa waa nin ganacsada ah, wuxuu ku nool yahay LA. Wax walba u baahdo wuu helaa, xaaskiisana waxaa la yiraahdaa Mindy, laakiin inta badan wuu qiyaanaa. Haddaba ninkan wuxuu ka shaqeeyaa guryaha kala iibsigooda, masaakiintana wuu dhacaa hantidooda. Sanadkii hadda u dambeeyay lacag fara badan oo dhunsaday, islamarkaa waa la qabtay, waxaa la geeyay maxkamaddii, waxaa lagu xukumay 3 sano. Sidoo kale abukaatihiisa ama looyarkiisa wuxuu yiri arintan macquul ma ahan, eeuu ninkan iga difaac abukaatay. Marka wuxuu isku dayay inuu difaaco, laakiin waxaa lagu yiri ninkan wuxuu haystaa 6 bilood oo janis ah, kadib waa xireenaa. Amarkaas maxkamaddu ka soo baxay, abukaatay wuxuu ku yiri waa inaa safarta Brazil aadaa. Markaasuu yiri ani alaabtaydii hantideedisa uga dhaqaaqaa, taas macquul maa, waxaas iska ilo, waa lagu xiraayaa Brazil aad ku dhow maana soo laaban. Marka waxaa dhacday inay isla hadlaan, kadib ninkan iyo xaaskiisa waxay soo aadeen casho, ay ku casheynayaan. Mindy waxay tiri marka cunugaa rabaa inaa qaado, asagana wuxuu ku yiri saacaddan cunuga la qaada diyaar umiyey, waa xabsiha u geli rabaa saaxiibe, cunuga abortion ahaan u qaad. Abortion marka waxaa laga wadaa bacrimis camal. Kadib qoftan way hanaaqda iska baxday. Ninkan wuxuu imaaday meel kalaba ama bar, wuxuu ku arkay nin oo gacanta wax uga qorqoranta. Aniga markii dambe ninkana su'aal xabsi ku saabsan weydiiyey, $100 siiyey, waa gacantiisa ku qornayd wax xabsiga ku saabsan. Islamarkaa wuxuu igu yiri xabsiga waa la isku dilaa, waa la isku baabi'iyaa, nimanka qaar xataa dumaraa laga dhigtaa. Markaniba meeshaas way ku daran tahay. Aniga waxaan ku yiri waxaas macquul ma ahane, nimanka qaar xataa gabdhaa laga dhigtaa. Arintaa markaa maqlay aad baan uga xumaaday. Ani waxaan ku yiri taatu hooyadaya gacanta igu saa, warkaa camal lama rabo, keyga camalaa la rabaa. Haddaba wuxuu igu yiri nimanka xabsiga waxay u kala baxaan nazism, racism iyo Mexican American ama African American man, kuwaasna ma geli kartid, aad halis u yihiin. Marka adiga waa inaa qof dishaa kadib oo laga cabsadaa sidaas. Subaxii dambe waxaan soo kacay, xaaskaygu oo hortaagan, oo gacalii kac juusi ii keenta camba ah. Waxay igu tiri maxaa stresska ku haysta, aniga xabsigaa galaya, wax kaloo aan sameeyo ma aqa. Isdajiyay tiri wax walba hagaagayaan, bis anigana go'aan waxaan ku gaaray 6 bilood inaan kunfu aan barto. Macnaha xabsigaas waa la isku soo weeraraa, booshaabna waan sameeyey. Bis hoteela imaaday, taatuyaan samaystay. Markii dambena maxaa la yiraahdaa meesha oo lagu tababarnaa imaaday, macalinkan aad u ii tababaray. Xitaa macalinkii tababarayay way isdagaaleen, kadib banaanka usoo tuuray, shaqadii xataa waa laga buriyey. Ninkan marka waxaa la yiraahdaa The Master, derbigii jibiyey ama dhagaxiisa u jibiyey wuu nax. Markaasuu yiri wah, adiga caadi mitiida qataraa tahay. Bis xaafadiisu usoo watay ninkan. Markaas waxay bilaabeen inay meesha ku sheekeystaan, jibi macan ku qaata. Subaxii 11 saaca la kiciyaa, beerkiisa madaxa looga daadiyaa. Mar walbana waxaa waaye cabitaanka baasha lagu shiida, xataa qudaar iyo waxyaalo kale iyo xabayaano isku jiro aa loo shiidaa. Waxaan maxayyin weligay macabine, war waxaa ku harsan saaxib. Bis meelaa la siixinaa, daba caloosha looga qaqabanaa, meelaa lagu jiidjiidaa. Ninkan markii dambe waxaa lagu yiri waa inaa baalkaas cuntaa scorpion ama hangaralaas inaa calooshaada gelisid. Xaaskiisa waxay tiri muwaalantahay arintan way ka hanaaqday. Waxay tiri ninkan doqonka intuu guriga ku jooga ani adi ma heshiineyno. Bis waxay go'aan ku gaartay inay baxda dharkeedii arursatay, may gacalisa iga tegin oo ku sidii ani waa ogtay inaan ku jeclaa. Maya maya, ninka intuu guriga kula jooga ani ma soo laabanaa, markuu baxo unbaan imaanaa. Sidii ku baxday ninkan masterkana saasuu rawaay, dumar haddii xaafada joogto ninkan ma tababari karo. 5 bilood u dambeysa zaa'id u tababarnaa ninka, xataa macalinkii uu ka guuleystay. Bis habeenkii dambe marka meel karaatay imaaday, macalin kalaa loo keenay oo la dagaalay. Kadib macalinkii uu ka guuleystay ninka waxaa la yiraahdaa macalinaa tahay, macnahii tababarkiina wuu ku dhammaaday, caadi ma tihid saaxib. Xaaskiisa Mindy waxay ka daawan jirtay gaariga dhexdiisa, laakiin lamay hadlin. Markii dambe ninka maxkamaddii uu iskeenay, waana lasoo xiray, isla markaa xabsigaa loo waday.
nin weyn markii uu bilaabay inuu qaqashaado wuxuu u dhigay cashir lama ilaaban ah ilaa ninkii uu qeeliyay. Waadin nin la yiraahdo xabsiga jooga wuxuu ku yiri, "Inaad dhibaataysan ma aha waardiyaasha, idinkan isku naxariista." Markii dambe ninkan wuxuu soo dhexgalay xabsiga. Ninkan Larry uu la kulmay isla markaa madaxu derbi ku dhuftay, wuxuu yiri, "Adi sarta hoose aad anaa kan seexanayo." Bis markaasaa waxaa dhacday inuu ku yiraahdo, "Meeshaan halisteeda badan, niman Mexicana joogo, the racism, nazism, iyo African American man oo aad u halis ay kuwa science akhriyo, kuwan hadalay dad ku dilaan." Bis wuxuu tusay nin la yiraahdo marka magaciisa oo aad u halis badan oo la yiraahdo Big Raymond oo nimanka kor u qaado. Rima maxaa taa ku yiri, "Aniga ima taqaanid mee uu imaaday farihii uu ka jijibiyey." Marka dadkii dhan way ka cabsadeen, ba ninka faraha ka jijibinaya maxaa waa? Kuwii kale u soo baxeen oo racism-ka ku jira Peterson Darbaaxo kala daalay, waxaa weerar ku soo qaaday African American man. Markaasuu ku yiri, "Saaxiibkiin weyn si u dili kartaa saaxiib? Ma aniga xataa Afrikaana ahay saaxiib, dagaalna ma rabi, hadda waxaas naga daa, ur dili ninkan." Isla markaa meesha dagaala ka abuurmay, kuwaana aaday u fiirsanayeen, xataa may kala celinaynin. "Anuu kuu sheegay saaxiib, iskaga ilaali." Kuwii xitaa xabsiga joogay dhammaan way ka cabsadeen, xitaa meesha cuntada way uga kacayeen. Wiil la yiraahdo Robbie markuu xoogu imaaday inuu u mahad celiyo, markaasuu ku yiri, "Saaxiib, aniga waxba ii mahad celin, nimankaas aniga iska dhicina inay iga cabsadaan aan rabay." Sidana waa dhacdaad. Markii dambe waxaa uu wacay ninkii maamulaha ka ah xabsiga, wuxuu ku yiri, "Waaw, nin caadi ma tihid, nimankii waaweynaa waa ka guuleysataba, hadda meeshaan xabsiga meelaa rabtid, ka go'aanso aa macnaha degi lahayd." Kadib wuxuu yiri, "Aniga waxaa rabaa guri meeshan ku yaallo inaan kiraysto." "Okay, waa lagu." Waxaa soo weeraray qolada tuugada oo xabsiga joogto, laakiin wuu dilay. Ninkaana waxaa la geeyay cusbitaal. Ninkan marka xaaskiisa aad ba ugu xiisay, wuxuu waca looyarkiisa inay waraaqadii oo furitaanka ay saxiixday, laakiin weli may saxiixin. Aad u farxa marka. Hadda waxaa ka soo wareegatay muddo 3 sano ah. Sidoo kale Stan xabsiga waa u dhamaaday, asxaabtiisa dhammaan way macsalaameeyeen. "Waan ku xiisi doonaa," ayay ku yiraahdeen, "ninkan calooshu ku sawirtay sawirkiisa Big Stan." Wuxuu ku yiri, "Saaxiib, nin qaali ayaa tahay, bye bye." Bis waxaa xabsiga ku soo booqday marka xaaskiisa Mindy, gabadhiisa 3 sano jirto, iyo ninkii uu tababaraayay. Filinkana goobtaas uu ku dhamaaday. Asxaabey, laga saaro, waan ku mahadsantiin daawashadiina.